Now, if that triggered you, Senator, then you should go to bed tonight, and when you go to bed tonight, talk to your God and ask your God to change your heart, because that's conviction right there. Then you come with these white supremacist tactics because you have the numbers, but you don't have the courage. Because if you were really visionary leaders, you'd run against these black men with fair maps. Soomaalida maanta waxaa u daaran dhibta la isku eegtaa weynoo dhaxaysayo adigu waa dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Is Minnesota better without Somalians? No, Minnesota is better with Somalians. Somalians are what makes Minnesota great. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يخير يسود وذا وهبين أربعة لبيع طوانك بشمي سنة كلا وذا كوني لحي لبعتنك. برامجنا waxaan kaga hadlaynaa sida muuqaalka sakanada aan ku soo hormariyayba nimankii balaag Amerikaanka ahaa nafsigii bulshada Soomaaliyeed ee Mareykanka ku dhaqan ay ka galeen ayaa ku habsaday waxa la yiri nafsiga diin baa sida haduu ka maqnaado 9 habeen haduu ka maqnaado 9 sano haduu ka maqnaado sanadka boqolaad wax ku soo yurursada nafsiga bulshada Soomaaliyeed ay ka galeen iyo wiirsiga ay ku wiirsanayeen ayaa ku habsaday nimankii yani waxaan ogeyn maxkamadda sare iyo Congress-ka Mareykanka inay meel mariyeen xeerkaas oo yani sheegaya in dib u qaabayn lagu sameeyo degmooyinka yani Congress-ka xildhibaanada Congress-ka degmooyinka ay ka soo baxaan in dib u qaabayn lagu sameeyo siiba degmooyinka balaag Amerikaanka yani degmooyinka ay xildhibaanadooda ka soo galaan meelaha ay ku badan yihiin African Amerikaanka istijada ay ku badan yihiin degmooyinka xildhibaanadooda ay ku soo galaan ayaa la baabi'inaya yani haday degmo lahaayeen tusaale ahaan degmadooda laba loo kala qaybinaya laba markii loo kala qaybiyo waxa dhacaysa oo yani laba degmo hareeraha ka ah oo cadaanku ay ku badan yihiin la kala raaciyo xildhibaankii degmada ka soo baxayay ee African Amerikaanka ama balaag Amerikaanka matalayay halkaas ka baxaya marka nimankani waxaan ogeyn bulshada Soomaaliyeed markay xaaladdu ku adkayd ee Donald Trump uu lahaa Soomaalidu balaayiin dollar bay lunsatay Minnesota fraud markii uu socday inay Soomaalida ku diganayeen oo ay lahaayeen Soomaalida dhaqaalihii ay madaxdooda ka heleen dawladda iyaga kaliya ayaa isku naas nuujiya iyaga kaliya ayaa isku gooniyeelay markay lahaayeen sidaas ay lahaayeen waan ogeey oo Soomaalida ayay ku diganayeen oo xaabada ayay ku shidayeen oo qolyihii cunsuriyiinta maaga markay Soomaalida ku soo dhaqaaqeen oo dhaykeeradii ay sawirayeen dadka ugu badan ee muuqaalada Soomaalida wax laga sheegayo ee lagu sumcad xumaynayo share gareynayay ee reaction ka bixinayay ee share out u sameeyay African Amerikaanka ahaayeen maanta iyaga ay ku timid halka cadaanka Soomaalida ay dhiigooda u shubeen waxaan ognahay state-ka Minnesota magaalada Minneapolis laba ruux oo cadaana wiil iyo gabar cadaana in bulshada Soomaaliyeed difaacooda inay u dhinteen ayaan ognahay Renee Good iyo sidoo kale Alex Brady waxay u dhinteen Soomaalida iyagoo difaacay halka dadkii aan isku diirkan ahayn isku midabka ahayn isku qaarada aan ka nimid ay nagu wiirsanayeen maanta iyaga ayay ku timid baarlamaanka ka dhax cabaadaya ninka sakanada aan ku bilaabay wuxuu ka hadlayaa state-ka Louisiana ayuu ka hadlayaa wuxuu leeyahay xukun dulmi ayaa nagu qaadeen waxaana nooga faa'iideysanaysaan tirada aad naga badan tihiin oo American cadaan ba u badan tira badnaantiin ayaa nooga faa'iideysanaysaan wareelahay ka cabsada yani balaag Amerikaankii oo dhan ayaa calaya halka cadaanka wiilka cadaanka isna aan soo qaatay ee sakanada aan soo hormariyay markii wax laga weydiiyay Soomaalida state-ka Minnesota ka waran wuxuu yiri Soomaalida dad ka wanaagsan male state-kana way hormariyeen ayuu taagan yahay bal aan dhageysano boobka ku socda muxuu ahaayay balaag Amerikaanka degmooyinka ay ka soo galayeen koo horta state-yada dabka saaran ee midadu dul taalo ee la baabi'inayo Congress yada ay Afrikaanku ka soo galaan waxa koo ka state-ka Louisiana Alabama Georgia South Carolina Maryland Missouri iyo sidoo kale Tennessee state-ka Florida yani state-yadaas oo dhan dadka African Amerikaanka ah ama madowga ah xildhibaano ayay ku lahayn oo degmooyin fara badan ayay ka soo galayeen degmooyinkoodii baa lagu sameeyay districting waana la baabi'inayaa يعني والله كلا سيريا يقولون أرنتن وحاوضة مدحونها مريكا دونالد ترامب أيا كذبي بل أن يسنو يجو كده حوية برلمان كإستيت
Louisiana. Now, if that triggered you, Senator, then didn't you should trigger go me. to bed tonight, and when you go to bed tonight, talk to your God and ask your God to change your heart, because that's conviction right there. Conviction. That's what it was. It did something in your soul. It made you feel something. And that's what happened when black men show up. When black men with courage, conviction, and righteousness show up, it triggers something in you. And you feel a way about it. So you try to limit us, you try to steal from us, and you think that we don't understand it. Every one of the black men we put up before you stand head and shoulders above every one of you on this committee. And you know it. And it does something in you that makes you feel inferior. So then you come with these white supremacist tactics because you have the numbers, but you don't have the courage. Because if you were really visionary leaders, you'd run against these black men with fair maps, and you get your asses whooped. ikhyaari waad dhageysateen calaalka ka baxaya wuxuu leeyahay xukunkan waa xukun dulmiya tirada faraha badan ee cadaanka ah ee wadanka America aad nooga badan tihiin ayaad nagu dulminaysaan ilaahay ka cabsada sariirta marka tagtaan dib u fikira oo yaani ilaahaygi rabbigiina la faqa ayuu leeyahay oo dulmiga aad nagu haysaan ka fiirsada yaani halkaas ay marayeen degmooyinka ay lahaayeen oo dhan ayaa la baabi'inaya degmooyinkii ay ka soo galayeen xildhibaanada madowga ah oo dhan ayaa la baabi'inaya barnaamijkan ama mashruucan waxa wata madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wata maadaama African Americanku shacabkooda ay dimuqraadigu u codeeyaan marka xildhibaanadooda markay soo baxaan Congress-ka yimaadaan xildhibaanada dimuqraadi ayay noqonayaan caqabad bay ku noqon karaan marka isagoo taa ka duulaya Donald Trump wuxuu go'aansaday kuraasta African Americanka ama madowga degmooyinkooda in uu baabi'iyo oo yaani lagu kala saydo degmooyinka kale waxaana lagu magac daray mashruucan redistricting ama reshaping yaani dib baa loo qaabeynaya degmooyinka xildhibaanada madowga ay ka soo baxayeen marka Soomaalidu markay xaaladda ku adkayd iyagu yaani muxuu ahaayay way nagu wiirsanayeen Soomaalida maanta waxa u daaran dhibta la isku eegtaa waynoo dhaxaysayo adigu waa dharaaraad ka qosleysay dhooshe yaani nimankan black Americanka Soomaalida markii la lahaa lacagay luusadeen oo dhaykiiradooda makarafoonada iyo kaamirooyinka lala daba socday dhoosha ayay ka qoslayeen Soomaaliduna maanta dhoosha ayay ku qosleysaa oo Soomaalidu kor bay u socotaa oo waxaan ognahay siyaasiyiinta Soomaalida ee labada aqal ee Mareykanka ku jira inay kor u soo kacayaan hadda wiil Soomaaliyeed ayaa state-ka Utah la filaya inuu ka soo baxo Liibaan Maxamed inuu congressman halka ka soo baxo dimuqraadiya oo Soomaaliya ayaa la filaya Soomaalidu ganacsigeeda kor u socda siyaasiyiintoodu way soo badanayaan halka maanta Donald Trump uu go'aan ku qaatay dadka madowga ah xildhibaanadooda degmooyinka ay ka soo baxaan in uu baabiyo uu go'aanka uu ku qaatay marka bal aan dhageysano nin cadaan ah oo state-ka Minnesota jooga oo wax laga weydiiyo Soomaalida ka waran baa lidi Soomaalida wuxuu yiri state-kan kor bay u qaaday wayna hormarisay Is Minnesota better without Somalians? No, Minnesota is better with Somalians. Somalians are what makes Minnesota great. What do you say to the people in the comments? They're changing Minnesota culture. Well, they're changing it for the better, baby, because Somalians are here to stay, and we love our Somalians down here in Minneapolis. Okay. How many languages do you speak? I speak 2 languages. Is one of them Somali? Yeah, I'm fluent in Somalian and in Spanish. Español. ¿Cómo te llamas? ikhyaari waad dhageysateen wiilka cadaanka Soomaalida wax laga weydiiyay wuxuu Soomaalida state-kan way hormariyeen waa dad wanaagsan waana jecelahay halka maanta African Americanka ama dadkan madowga ah ee boqolaalka sano Soomaalida cariga Mareykanka uga soo horeeyay ay Soomaalida ay necab yihiin markii Soomaalida la dhibaateynayay ee laba dhabanta la galiyay ay ku wiirsanayeen maanta iyaga ayay ku timid waxa la yiri nafsiga diin baa sida hadduu ka maqnaado 99 sano sanadka boqolaad waa ka ku soo agyurursada nafsigii baa maanta ku yimid degmooyinkoodii waa la baabi'inaya siyaasiyiintoodii khadka ayay ka baxayaan iyagu markii aan Soomaalidu ay xaaladda ku cakirayd meena barbar istaagin Soomaalidana inay hadda barbar istaagto diyaar oo ma aha waayo Soomaalidu tiro iyo lambarba ma lahaba oo iyada ayaa teedii la circiiraysa marka yaani Soomaalida Afrikaanka dhan baa neceb waxayna ku naceen dhaqankeena kama guurno
kuma dhaxmilanno ma gaalowno diinteena kama baxno muxuu ahaayay horumarkeenay arkaan ganacsigan ka naqaanaa marka Soomaalida dadka madowga oo dhan ama Afrika ha joogaan ama America ku noolaadaan Soomaalida way ka masayrsan yihiin way hadal hayaan waxa la yiri nin hada arta la hadal hayo waa nin horumar haysta marka Soomaalida Afrikaanka oo dhan ayaa ka soo horjeeda marka kuwa America ku noolna waa number 1 marka maanta iyaga ay ku timid Soomaalidiina halka ay kor u socoto oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan ay bulaalayso oo cadaanka ay la tartamayso oo ay yaani kaarkeeda xagsanayso intaas aan jeclaysin in la wadaago wa saaxiibkii Captain Sirius oo idil isma dhaafno wassalaamu calaykum